كنت ولا اشتري وعند داود يا الملك استوى الدنيا ذاك الجو كان كل سنه وانا برنامج كتطبات كان يا عالم كاسلام كقضى بلان كسو قارن دورنا وحكم اذا وانا ارك ايران يا قرشين يسوى كردن اسرائيل وجهه ويالن دورو ديار العيد مدى من التاريخ اسرائيل اللي يهينو الواركي حوذ السراء مقال مدى حرد دلك لبنان بيروت نصر الله او كجوابي سنوار او مركز بدل يهاتن بوسكي اسماعيل هنيه وكجري ونوال وخارجي مقال مدى حرد دلك ايران اي طهران استاذ محمد حسن دبلو تخصص كيسياي حرير كعالمي قايا برنامج كان عالم الرفرنقية وقتي يسي سيدا قروح البدن مسكح لي سوغ شيء لبرشة الصوماليين وهو جمع هاد علينا دعوة ذي الذين كنا سولوا هذا ملك سول دوني ذاك الجوكتان أستاذ هوك سولوا وينيا وانو هي عبد حافظ عليك يبهد بي اس تي في يدمان دعوة ذي يشق يمها بضن دوني ذا دعالة ذي إلى قلتحن وان إلى قلتحن وان رمتي سلامية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا داود يعني سكسو نقض من أكسن أستاذ هادي عن كوكو بلعب سؤال شكوبات إيران فرصة ضفر بضن أيا هوريا لا أيا للي هي عداد سفر بضن أيا هاي السهدي عن الله يدين عمريكين روشكو الرأيي وسو جيدينية وزير كي عرمها دبد جوردن وتقي إيا مضح فر بضن أو عالمك مركا التلافون أقول الله ليس أيقا لفتي قوضنا عرم فر بضن أيا رغرويا تلابا نوعي قادي كرتايرا عبد حافظ وسؤال آدي آد مهم رمتي وارين لقدر سوغيو كل إن أرغو سنه سئران ولا فيليا لكن انتو لا كان دونو اي بحد ويالان دونو لما قرانا هيا وحا هوريا لا إيران دور محي هذي تلابو او يقاضي كرتو سيد آدي آد لو هذا الهيو وحا كمي ده إن اي سيدو شاقي محلل سياسي او إيراني وقدر بيسكي سيهي وقدر كسوغن وعو شاقي إن إيران أين باهنين هادا إن أي دقال دي قبل كا ومتغانا أي هنتي أي سببتو لكن أي سورة قلتا هاي بيري إن أي أذيك سندونتو حلفة ذي ذا متغانا سيدي حزب الله حوتيين تا إي عراق با محي هذي كوحا إيادا أذي أد متغانا oga amar qaato inay adeegsan doonto oo ay mataqanay weerari doonto Israel ayay sheegay ayuu aad iyo aad u cadeeyay waxa kale oo uu sheegay in ay Israel toos u bartilmaameedsan doonto oo laakiin uu meelaha mataqanay goobaha militariga iyo meelaha mataqanay madaxda iyo laga yaabo in ay bartilmaameedsato laakiin ay ka ilaaliso in ay meelaha شعب كي يكون نوليهين أما كوب بذنيهين أين برتلما ميدسان وحكا لو ترتا يدنا أو لغا عبسي قبا إن أي سيدة ذبا محي هذي استعماشو محو هاي يعني حزب الله وحزب الله أي درونا كو قراء محو هاي وقويق إزرائيل إنتا بو يفرنيهين وايهي هدي أي حزب الله استعماشو أي عيارت الشهداس een anagu mas'uul baanahay gobolka inay colaado ka bilaabato ee dooni mayna anaguna qayb aanu ka nahay weerarkii lagu jiray Ismaaciil Haniya waxaan uga jawaabnaa Hizbullah inaynu isticmaalno een wajiye farabadan bay arintaas u yeelan kartaa Iran inay noqoto xalaq mareen markii gurigeeda la weeraro aan falcelinaynin labo Hizbullah hadii weerar la xalla loo geysto oo khasaare farabadan ka dhasho ayaguna farabadan haysta laftigooda dhibaato badan geysan kara een inay yiraahdaan dibka inta laga ninka ayaanu idinka difaacino ayaga dhexdooda markaas ay ku kacaan een iyo inaan Israa'iil ay sanbadeynin xataa Iran een baa suurtagal ayaa la leeyahay xataa haddii Israa'iil weerarto soo qaadanin in aad ka eegtid ba Iran xaaladu jiqway kaga tahay Soomaan hadday jawaabti aad tii kala marraba la deyn maayo adi aad Cabdi Xaafid sida hadda soo yeeraysana حاوي إيران وحان أنا أدي أد أقول بدينها إيران إني توس إسرائيل وبرت ما ما تصدق تقولي برت ماها إسرائيل إني جرى السبب توه حاوي إيران
dareenka ay qabtaa waxay tahay haddii ay jawaab ku aadan aargoosi ah oo ku aadan dilkii haniye dhulkeeda loogu geystay iyo madaxdii kale ee la socotay waxay noqon doontaa sidaad sheegtay halaqmareen iyadaa toos marka dambe ee loo bartilmaameedsanayo macnaha doqonka usha ku agdhufo hadduu garan waayena isaga ku dhufo dushiisa wey sida ay soomaalida tiraa taas ayay iraanna dareensan tahay waxay markaa iraan haddaba waxaa ka soo yeeraya shirkii ay qaateen golaha wasiirada israel ee netanyahu uu hogaaminayay waxay golihiisa wasiirada ugu baaqayeen in yaxya sinyaar iyo muxuu ahay xasan nasrala labadaba la bartilmaameedsado la dilo marka israa'ilna halka iyadana waxay ka hadlaysaa waxa la yidhahdo preemptive oo kahortag ah ama deterrence difaac weerar kaga imaado iraan si uu u hakado in aan la joojinba xamlada iyo weerarka maxay aheday lagu qaadayo madaxda sarsare ama ha noqdaan muxuu ah xamaas ha noqoto ama ha noqdaan muxuu ah xisbullah marka intan oo dhanba way socdaan marka waa la isku dhiganayaa labada dhinacba mana u malaynayo halka kan inay kasoo socoto waxa la yidhaahdo xabad joojin iyo maxay aheday sida hadda maraykanka uu sheegayo maxay aheday ragga la dirayo macnaha sida wasiirka arrimaha dibadda urdun oo iraan loo diray oo kale macnaha in uu xaaladdu dejiyo oo kale arrimaha arrimo shaqaynaya ma aha runtii arrimahan masar iyo maxay aheday lala hadlo maxay qatar ee biden uu wado wax shaqaynaya ma aha runtii sababtoo ah naasha tani waxa weeye colaad cad baa ka jirtaa wax ma taqaanaa macnaha reer galbeedku waxay u diyaar garoobayaan ingiriiska xataa sida wasiirka arrimaha dibadda david lami uu sheegay in mataqaanaay ay xaaladdu eegayaan aynan diyaar yihiin macnaha diyaar markay yihiin waxaa weeye haddii ay dagaal bilowdo gobolka ka qarxo in ay mataqaanaay xulafadooda israa'iil ah ay garab istaagi doonaan hadday noqoto difaacideeda iyo hadday noqoto u hilintoodaba oo weerar qaadida lagu qaaday iraan iyo kooxaha iraan mataqaanaay kugaabka intaas oo dhanba way jirtaa inkastoo ruushka uu iraan yani leeyahay isxakamee haddana dhanka kale wuxuu ka saacidayaa iraan siduu sheegay madaxweyne putin in uu ku hubayn doono difaaca lidka diyaaradaha waxaa kaloo uu u caddeeyey maraykanka mar kale in uu hubayn doono iraan sida asagaba uu u hubeeyay cadowgiisa marka horeyna wuu u sheegay wuxuu yidhi xataa hubka nuclearka waxaan la wadaagi doonaa buu yidhahday cadowga maraykanka marka dagaal qabowba halkan ka socdaa xaaladduna uma eka mid hadda mataqaanaay runtii qaboobeyso waxayna u eg tahay labada dhinac inay u dargeeyaan dagaal ballaadho oo ku fida muxuu ahaayey bariga dhexe kulley labada dhinac xulafooyin bay leeyihiin xulafo walbaba intay diyaar u tahay oy macnaha dowladda ay saaxiibka la tahay ay garab istaagi doon lama hubo weliba ruushka ilaa intaabuu diyaar u yahay shiinaha ilaa intaabuu diyaar u noqonaya inay garab istaagaan iraan haddii reer galbeedku ay garab istaagaan muxuu ahay israel dagaal dhacay yani israel hadday yani falcelin hadday aargoosato eeday iraan israelna way aargoosanaysaa wax joogsanaya ma aha waa vicious cycle waa waxaan dhammaanaynin oo marba dhanka igu dhufo waan kugu dhufanaa igu dhufo weye ama taban jibaar baan kugu dhufanaa igu dhufo markaas siduu sheegay maxamuud cabbaasna dilka la dilay muxuu ahay ay bartilmaameysa israel muxuu ahay ismaaciil haniya oo ahaa ninkii gorgortanka ku jiray iyoyada waxay ugu talagashay israel buu leeyahay in dagaalka uu sii socdo oo uusa aad iyo aad haddii aynu hadda aano dhinacaas iyo beyruut diyaarad aad ugu dhow bulshada ayaa lagu arkayay ciidamada israel ay leedahay sida lagu soo waramayo aljazeera ay tabinaysa diyaaradaanu maxay ahayd xilliga lagu soo beegaysa waa goorma diyaaradahani waa diyaaradaha dagaalka israel waxayna ugu talagaleen inay argagixiyaan dadkii u yimid aaskii shukr maxay ahday muxsin ninkii lagu dilay muxuu ahay maalintii dhambe xaaji muxsin fuaad shukr aha ama xaaji muxsin ma yaqaan ee lagu dilay muxuu ahay beyruut toddobaadkii aynu soo dhaafnay
وحكلو ترتا إن متغناي أي معناها كو أبوريين هذي أرججح أو حتى أي دعضي داتكي إليك العرارين أو أي متغناي يعني قياسيين إن أوير بالصعود أرنكا وحاوي حزب الله وي وي كهلن حسن نصر الله وكهلي وحيا وحنا وطلقلن إن أي متغناي أرججح أي كو أقلاليان دويني سقوصو بحي عاسكاسي حكلو ترتا إن حزب الله قول لهذو أي كراعضي هاي هذي وقوية إسرائيل أو درونك وكويرتاي فنتي وحين الشيغان تان إني إهين أرغوسي فؤاد شكر إنينا نهين أو سكهورنا عايتاي لكن ولي أي قرشينا يان سيدي أي أو آري لهايين فؤاد شكر مركا حالاذو ولي أكيريهين عبد حافظو واي أي واحد قبل قبل دي قرانت كي أستاذ وحين رص على سنوار أي أدورتين أورك حماس إن ومركه وجامي بوسكي إسماعيل هنية وقرو أستجي إسماعيل هنية فكر في جود بها كسن هذا لكن إن عاد دبلوماسية ده هي قلان قال كي إسماعيل هنية وروها نن حد حاضر وح بدن حيرني ماشاء يحيى سنوار ويحيى نن مي العذق أنقر قرتمنين sida warbixin lagu sheegay dhawaan al jazeera ay qorto taariikhisa ay kaga faalooriyeen marka koobaad maxay oga dhigan tahay inay doorteen ninkan shaxda samxuun ka bedeli kara doorashadiisa abd hafid waxay tani tusaysaa in ay xamaas dhisan tahay in ay xamaas ma taqaanay khasaare walba oo nafeed uu ku yimaado aynan ma taqaanay shiiqayn in ma taqaanay runtii dharbaaxay ku tahay israel in muddada dhowba ay ma taqaanay ku gaaraan go'aan ah in ay markiiba doortaan hoggaan awsha sii waday oo dad u diyaarsan ay yihiin taas waxay dharbaaxa ku tahay israel yacni tusid la tusay in macnaha gaza aynan mataqaanay waxba mataqaanay u noqonayn inay yacni ka sii qaado adkaysi iyo xoog mooyaane inaynan hogaamiye la dilay aynan mataqaanay waxba u noqonayn oo maxay aheeday midkii dhintaba ka kalena uu sugayay isagana inuu wadada ku dhinto ilaa uu guulka gaaray marka waa arrin runtii ku noqonayso kenyaanka suhyuuniga niyad jab ku noqonayso oo khalal bay ribeen halkaa inuu ka dhasho iyo vacuum waxa loogu yeero maxay ahday maamuleed tii marka waxaad moodaa isla markiiba in ay macnaha iska difaaceen ee xamaas tan kale sinwar oo lagu tilmaamay inuu 61 ama 62 jir yahay oo ku dhashay gaza an yunis xariiq qaxooti waxaa lagu tilmaamaa ninkan oo israel nafteeda ku eedeynaysa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay 7 oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay weerarkii kadiska ahaa kaga fajiciyey israel inuu isaga ka dambeeyey abaabulayna marka waxaa halkan la dareemayaa in xamaas ay mowqif adag qaadatay oo ay mataqaanay ugu talagashay nin adag oo mataqaanay xilli colaadeed baa lagu jiraa xilli colaadeed nin colaadeed baa loo baahan yahay camal fariina inay diraysay inay dirayso ayaad moodaa marka kolley arrinkaasi saas u dhacay waagaag haddii aynu eegno arrinta wada xaajoodka dabcan ma muuqato inuu asagu inta safro uu ka qayb qaadanayo sidii saaxiibkiisa oo kale loo ugaarsanayo shaki kuma jira ayay leeyihiin dad fara badan maxaad isleedahay ayuu u magacaabi doonaa inuu arrintaas hogaamiyo mise arrin hadda ku degdegaya ma ah kolley wax hadda la ogaan karo wax u qorshaysan malaha laakiin kolley raggiisii haddiiba ay jirayso in wada xaajood iskugu soo noqdo waaba haddii kolley rag baa u diyaarsan oo kolley meel eber ka bilaabi maayo rag baa kolley taxan oo mataqaanay haddii kan uu meesha ka baxo kan lagu bedelaya marka waa nidaam dhisan ma u malaynaya in mataqaanay xaggaasi uu kaga imaanayo dhibaato laakiin waxaa kaloo jirta cabdixaafidow maba muuqataba weji ay wadahadallo kusoo noqdaan waxaan u malaynayaa in waqti lagu iibsanayo waqti in lagu iibsanayo israa'iilna waxay leeyihiin mataqaanay nasrallah naftiisaba mataqaanay waqti sii tabalcaaraystay oo waxaad moodaa inayba qorsheynayaan inay asaga naftiisa ay bartilmaameedsan doonaan marka arrinka israa'iil ay waddo uma eka mid hadda midda kale horey buuba u burburayba wadahadalladan masar iyo qatar waxay horey u sheegeen in wadahadallo aynan soconayn in xamaas ay wax walba diyaar la ahayd
waxa la kari waayay diiday maxay ahayd wada hadalada ay ka socon wayeen dhinacooda Israel had marka uu hadda ka dagay xilka ninka la yiraahdo Biden uu ka dagay maadaama uusan isagu doorasho rajo ka qabin aad iyo aad buu mataqana fursadan uga faa'iideysanaya Netanyahu baa la leeyahay marka waxaadna moodaa mataqana booqashadii Mareykanka uu booqday markuu ka soo laabtay nin macnaha khad cagaaran la siiyay baad moodaa arrimaha markuu soo laabtay ka gabaal ayuu khaarijinta madaxda xisbullah iyo xamaas ba uu bilaabay taana waxay ka dhigan tahay inuu iclaamiyay dagaal ballaaran meeshii la gaartaba marka Iran sidaa mataqana uga falcelis waa laga dhursugaya runtii caalamka oo dhanna waxaa u muuqata halka kan in uu ka socdo ama ka bilaaban doono dagaal mandiqada ku baa meesha ku dambeyn doonana aan la ogeyn. MyRemid waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemid waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemid waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ahalkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.